ariyada kala maanay dhaxan murugiyo harad mudane mante urato mantane ise alma lo hashe namante qe mabgawdu andali golla marise marise alma lo hashe namante qe wariyade hin wala weynay maanta ay curato mataana dhashay baa tiraheene goorma laga tagay warka maqasaba goobtayaal goodbye jaw gacalayaal gesta doontaan u qaato gamuran gamo gayaxan miyaad wada warnimay horda been lutoleyle taa hoob lagu badan lutiyeeda ku faasa inoo san been wadaa naftay mayba ka agriisaday mataani dhalay maalan geel mataan daraa inta wiliginka aragdeen adduun umriga raag geel dhalaas tusaama maqluno war waxaan idin leeyahay lixdankii gumaystuhu markuu tennis kaga guuray gayigeena oo xora markaan calanka guud taagnay gobonnimadii soo hoyatay iyo libintii aan gaadhnay isugeyntii ay labada gobol gacal walaalowday saddex sano gadaasheed miyaan gacan bannaanaan war gogolada sheegaa sati gorgortanka maro ay tahay qaybta ka daroy gabboosow nin afkiisa xaal lagama siiye mahad dhigteenay taalaahe aana ka lise cabdillaw cigaal shidaad wuxuu yidhi wax kaa saari maayo waxay iga saarin maanta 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 waa maali weyne maanta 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 madaxeen banaane maanta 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 waa mahad ilaahi maanta war heesaha markii madaxweyne la doorado la qaadan jiray farmaajo baan in doornay kan kale tinii hoos doortay madeeyo waa gartaaho owganeeyo dowlaalin baahanaaye owganeeyo dowlaalin baahanaaye waxaan ahayn ma taqaanid iinkuku dheelo iinkuku dheeloy waldaneeyo dowliin baahanaayte waldaneeyo dowliin baahanaayte yeleere warmadeeyo waxaad ilowdi lan wiin ma boora beena ogaade ilintay baroosha biyaha dareerte no walwalo weynay hesta suudeeniga nam xurriyadda ugu dabaal degtaan warwar ma haysaane todobaadka xurriyadda xaruma badan oo dib loo dhisa xariga laga jaray midda ugu dambeysa hadda ka shidantaana waa isbartiibadii ama stadium muqdisho madaxweynuhuna markuu xariga ka jaray kubad aan lagu ciyaarin muddo dheer ayuu laadkii ugu horeeyay ku dhuftay bulisiyo masaa masriga horesahay war waxaan xog ku helay in madaxweynuhu sports ahaan jiray markaa goolka ma dhaliyay horaan waxaa loo yiri lafa dawaal yaqaano mashiidan warmadayban markii horeba qaati ka taagnayni haddu aabihii keena aryaada toddobaadkan xurriyadda nabadiyo nolol aad ugu sidan yahay magaalada muqdisho taageerayaal badan ee ka hesha mugay tirme talaadaha loo ogolaado xarumo badan oo ay dayac tirtana dibaa loo furo taageeray ka heshay bangiga adduunkana taageeray ka hesho lacag badan oo siiyaa la yiri madaxweyne ku xigeenka qaramada madowbana abuukar baala loo doortayo taageero badan ay ka heshay muga toddobaadkan nabadiyo nolol maqaayaddu waa u sidan tahay war abdulla wali kale hilmaantay ha wada hadalkii soomaali iyo soomaaliland oo qabiye heshiiska hay madwiinaga guulwiimanka deerniya ari warnaayta taageerada ugu weyn toddobaadkan nabadiyo nolol waxay ku mutaysatay aqoonsigii axmed madowe xarfanta oo kale kacsan tahay miya war anigu waxaan dhageystay cod internetka la soo galay oo aan ogeyn xaqiiqadiisa waxaana la yiri waxa wada hadlay madaxweynihii hore sheekh shariif iyo madaxweyne farmaajo hadda urunya warkaasi madaxweyne farmaajo raali gelin ayuu bixiyey sheekh shariifna waa ogolaaday cafisaataana wuu yiri waa toddobaadkan siyaasadda shidneyd sheekh shariif ma hadline moodayaashu inay heshiiyeen wax ka jiraan horaan waxaa loo yiri gab soo dhaci galaan looma raaco inkastoo gabkiis isgarwaaqsadi gabashiis issoo geli gamuu ma suqaada lahay warnigan oo yaa fadlan yaa la tarxiilin yaa calaacalkiisa miyaa caloosha kula hurtay toddobaadkan hadday nabadiyo nololu shidnayd nin baa wuxuu hore u yidhi nin labaatan wiil iyo nimaan weli la maanaanin lixdan nimay u sooftay iyo nimaan layli raranaynin ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lugo'aya adduun lumaya weeyaane liibaanteeda dunyada ninaalay samaaye maxaa luray naftaadii aan aniguba maqli jira waraaniina mayba dheegi jiray liibaan male adduuno looxiyo qadiisuba
مربي كرال مانو أن ليلاف بان لوقرين ورمده واحد كيل لو دي هانت عادكول لو تانا برباد لنقح اوهي ده ورانو هسك عبد الله واحد كسو عسوستي تاريخ عجيبة وحريات دي صومالي كار ليسو اللي كسو غاتفية وهي ده وحان الله يابي حلق يما الحوين عادن عادة تليناي صومالو دي حرية القول كأي واحد ديمقراطية دي اللي ده هير كأي كتشوكتي إيا مانت هالك كتا اغنتاي محال لا يابتاي مانتا محاد لا يابتاي مانتا روحان لا يابي جورنال دالك اللي ديه چري واف انجريز كوزو بيه چري ايا وحال لغو قري مدحوينه العقب اللونصدي وحونا ديستقرية بضان تدبات كدبنا مدحوينا على العدد مقال وصو قري وحونا يري قري وحان كلا ياهل قري او متركوبا او ملهب لكو يالا اكون نمبر كيغا بانكو قونا وا انتاس يا انتاس قف كستو صومالي واغاكرا وحا كوچرا كدبنا نكي مقال كغري ايا جرايد كي كو سو قوري رالي جلين ور مدحوينه هذا عاد مركو خيل كو وريجينيه مدحوينه عبد الرشيد علي شرماركه و خوي يدي مدحوينه واحد يغلا وريغيسا ودان ان دين لغو لهين هل قفنا اوسن سياسه وحدين هل قفنا ان دلك سياسه لوغه مسافرين او افريكانو تدب سنه حر اه با كو دقنكا افريكانكا يا دقنكا واغاس لهين اني كلا دوون يهين ور افريكان غلا حكه شيغي دقنكا واغاس لهين اي كان هدان لهنا ما دهد وحان ليري لما كل ريسكال ورلا ورانا عدل لفتركيسا وحو يري لبا قاوني اسم قادو ومحاي حاجي ابراهيم قالبا وحو كو جوابي وحان سورين لما كل هور جوكسدو ورور ما يزين ما انت قلا شعب كو ان سخي خيرك است انت كراسه قلا شعبك وحان لو قلاده خلبان كو ماشو تي كره انو كرسيسا جيس ورورتا كرسيغا ما ديغان عليه مسخ خلبان باله اريها كو دالين اودو قادس يا جيدس كو اسلا غوري غين ور ما يزين ورسداي خلبان كي كرسيغاي تتورو جيسداي ارون مايلك سوبيه ورايان حسين عبد وحو يري اني وخل دبان انا نوقدان ربا بلد وينن كوما كلسوني كرسيغي غرو وهليغي وروري ايان لا حسين وحو يري فيلا الصومالي مالمان وحا كشدان هيستي اهيد رقي ما ديغا كهري وعين هيستان ويري قدومي عبد حاشي عبد حاشي مسؤول سيلنت يا صار ور كراست بودلان انت اللي جاي دونا ورانا وخل دبان بان ربا ديغان دورشديدنا كوما كلسوني ماشي عيدنكي حرام عدو دياردها لو غوري لغيي كرسيغي halligey warkale aanu waxan hubaa koonfur galbeed xildhibaano badan oo deegan doorashadoodu ahayn in lagu soo dooran doono nibida naslanuugle nibida naslanuugle ya gabooso waxaad u la yaabaysa hargeysa kuwa ka yimidaaba muqdisho lagu doorto waaya wartaasi waa mashruuc duruf keenta la wada og yahay haddii ogow anigu sheekmadar agtiisa roogsama kare warkala wakiilada Soomaaliland war culus ayaa maanta ka soo baxay goono isu taagi waa ka noqon dhimeen muusa bixin oo ma talaya miyay meeshii iska bay ka biya diide war biisa weelayaan liim dhinaa u baahay sidaana war warkaan naga dhex gelinne waxa dhayn gudoomiyaha xisbiga uud faisal cali waraabe maanta kadib wax ilaa uma aqoonsanin xisbiga qaran inuu gudoomiyaha ka yahayna uma aqoonsanin waxa saanadan uma haynaa dhahan sababtoo ah dadka ay isku dira waana u gafa maxkamadna la soo saaray dhahan war faisal cali waraabe arintaas waa ka hadlay waxaanu yiri kulan degdeg aan ka yalnaa anaga xisbiyada kale iyo macal madaxweyne muuse biixi madaxweynahaana ka warsugeyna hada ya faisal golaha wakiilada hal ayga tuugtuugmiyo leeyahay hadana war golaha wakiiladu intay leeyeen Faisal baa wax kiciya ama iyagu hadda wax kiciya war waxa la yiri xubnihii xisbiga u cuday golaha wakiilada kamidka wadan iyo kulmiye ku kala biireen marka Faisal waa gacan madaw yahay la yiri oo xariyo haya xoolo kulma jiraan miya war Faisal waraab waxa lagu heystaa waa uu gudoomiyaha golaha wakiilada baashi cidna ma matalo oo meesha iska fadhiya baashi sana budlaan ayaa heysata de waxba ka jiray runta la isku diidaya waruna sheegin beena sheegin waxa jeegtan haween miyadan maqal war Cali Khalif galeeri Muusabiix waa kulmeena la yiri waana markii ugu horeysay Muuse Cali la kulmaa la yiri Muusena waxa laga dhaadhicilayay qaatumada Cali Khalif wato war Cali Khalif marro xamar uu joogay ma farmaajo farriin kasiday war beesha caalamku waxay tiri hawlahan baarlamaanka Soomaaliya maalmahan iska wato ha joojiyo heshiis guudna hal laga gaaro doorashada dalka ya beesha caalamku waxay sheegaysa arintan beelihi lahayay u taala mayne uu sawalka wanaagsan beeli lihado beelon guuynay tii maaha dadku haday tashan waayaan in loo taliyo ma horayaan horta beesha li had maxay uga amusanta matalada muqdisho ya hadu la yaabe wees ka dhadhamiyo haysaa ya dhadhami hiriyo u dirsaday maxaa ka qoseeya war madaxweynaha qaranka midowba anaga ahna daaya ma farmaajo loo doortay ya abu kharbaale iyo farmaajo hay isu ka dhaaman adiga wariyaha qaranka midowba hadaan madaxweynaha ku xogeyn kanahay ya noor joogsa kara hadaan ya ku hor jooga war maxkamada adduunka Soomaaliya madax ka war ahan iyo leeban hada goosaasan lansiin kuugu male dadayow aduguna goor xun haan waa la ordi jirtay naga shibda xaqiiqda hantiisani
والعقل قصري توبيا وانا يا قدوميكا ورد السبب انا بحا كسود وحما اوغدين والمغلى كقودا لير والفنان رمضان محار تسول لو قدله ور هرت عاد لا قيل دامس ور شرع الى سوريادا ور شرع دا ور رمي سومالي ما اسك دري ما هم برنامج بحوا كدعي جريه انا عاد لا قيل سر هرت ما نغا كتا كتا نغا توفيق الله هيدا وافق.